xildhibaan cabdilaahi muuse yuusuf ayaa magaalada garoowe waxa uu ku qabtay xaflad uu ku shaacinayay inuu u taagan yahay xilka guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka puntland. wariyahayga faarax maxamed khaliif yamani ayaa faahfaahinta warkaasi noo haya. xafladan oo uu ku shaacinayay musharaxnimadiisa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka puntland xildhibaan cabdulaahi yuusuf muuse ayaa garoowe lagu qabtay, waxaana ka qayb galay beeldaaje ismaaciil, beeldaaje yaasiin, waxgarad, haween iyo dhallinyaro. xildhibaan cabdulaahi yuusuf muuse ayaa ka hadlay taariikhdiisa waxqabad. runtii intii aan ku soo jiray shaqadayda ama khibradeedii shaqo, waxaan ka soo shaqeeyay dhinacyo badan. waxaa ka mid ahaa shaqadii ugu horreysa aan bilaabay macalinnimo. waa garanaysaan qofka aduu macalin yahay wuxuu la dhaqmayaa dad kala gedisan, arday kala duwan oo noocyo kala gedisan leh. waxaan macalin ka soo noqday dugsi sare, waxaan macalin ka soo noqday jaamacad. intaas ka bacdi waxaan u gudbay inaan ka shaqeeyo shirkadaha brevaska ah oo ay ugu horreysay shirkada Goris Telecom oo aan ka shaqeynayay 6 sano. anigoo kasoo bilaabay technical ama IT, aana u gudbay ilaan hadda ahaa marka ugu dambeysa isku xidhanka waaxda public relationska ama xiriirka dadweynaha. waxaan sidoo kale ka shaqeynayay dhinaca bini-aadantinimada ama humanitarianka, hay-adaha jaaratiga. hay-ado badan ayaa la soo shaqeeyay, qaarna part-time ayaa kula shaqeeyay, qaarna full-time ayaa usoo shaqeeyay. taas waxay cadeynaysaa in aan 10 sano soo shaqeynayay oo khibrad ku filan heli karo maanta in aan ku maamulo ama wax uga bedelo maanta meesha ay Puntland u socoto. qaar ka mid a waxgaradkii haweenkii kulanka ka qayb galay ayaa bogaadiyay waxqabadkii musharax xildhibaan cabdulaahi yuusuf. marka koowaad waxaan rabaa horta inaan indoors madaxsaxa ku sameeyo cabdulaahi inuu yahay nin kursiga qaban kara, dhalinyaro ah, aqoon leh, mid diini iyo mid maadiyab ah, hufnaanna aan ku tuumayno bulshada reer Puntland, aan ka filayno inuu waddo saxa ku hogaamiyo muddada 5 sano ah soo socota haddii loo doorto guddoonka iyo haddii uu ahaado xubintiisa xildhibaanka wakiilada. doonaha guddoomiye kuxigeenka koowaad cabdulaahi yuusuf muuse aad iyo aad baan soo dhoweynayaa. waxaan jeclahay taagtay inaan ku garab istaago codsigiisa oo ahayn aqoon lahayn. insha allahu siduu codsaday waxaan leeyahay waa han fiican, waxaa wanaagsan qofka inuu hami leeyahay kaasoo ku hogaaminaya yoolkiisa iyo qodobada uu higsanayo ee meel u yaalla. haddaanu hami lahayn qofku meel lama gaaro. waxaan kuugu hambalyeynayaa hankaaga aadka u sarreeya. sidoo kale waxaan kuugu hambalyeynayaa maxaydhintay baarlamaanka inaad ka mid noqotay. waxaan kuugu hambalyeynayaa dadaalkii aadka ayaad soo martay. waxaan qabnaa waxa weeye wax badan baa dhallinyaradu ay ku taamaysay inay masiirka ummadda gacanta ku dhigaan. waxaan rajaynayaa hadii rabiilmo sida xildhibaanada ay uga soo dhex muuqdeen inay guddoonka baarlamaankana uga muuqan doonaan. sidoo kaleetana waxaan rajaynayaa dhammaan dowladda oo dhan, xubnaha mataqaanaa dowladda haday noqoto fulinta iyo sharciyadejinta dhammaan, marka waxaan rajaynayaa odayaashu inay maanta jaaniskooda dhallinyarada siiyaan. beeldaaje ismaaciil, beeldaaje yaasiin oo xaflada soo xiray ayaa ugu duceeyay inuu ilaahay ku garab galo xilkan. waxaan ilaahay u rajaynaynaa inuu isku guuleeyo. waxaan rajaynaynaa kuna kalsoonahay haweeye xildhibaanaha 66 Puntland inay codkooda siiyaan maadaama uu yahay muwaadin Puntland ah, dalka dambi ka gelin, musuqmaasuq ka gelin, aan dhicin, waxa weeye uu yahay nin nadiif ah. waxaan rajaynaynaa insha allahu tacaala inaad dooran doontaan. waxaan rajaynaynaa insha allahu tacaala inuu si daacada dalka u hogaamin doono Puntland gobol gaar ah iyo magaranaysa deegaan gaar uma aha. xildhibaan wuxuu yahay bulshada Puntland, wuxuu mateli doonaa bulshooyinka Puntland meel kastay joogaan. magacoodii unu qoreemo baan u rajaynaynaa insha allah. Faarax Maxamed Khaliif, SBC Garoowe.